warbixinada kale ee caalamkan idii soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doonaa dagalkii ugu horreeyay oo si toosa u dhexmaray ciidamada masar iyo israel iyo tiradii ugu horreysay ee ciidamada ee labada dhinac oo ku geeriyooday koxaaska cabinta falastiiniinta ayaa burburiyey kun iyo shan boqol oo baabuur oo militari oo isra-el ay leedahay waxaana sidoo kale lagu jabiyey qasa in ka badan sagaal iyo toban guuto oo ciidamada israiila mid ka mida maxaabiista ee israaiilinta e hayaan guddada alqudus ee garabka milatariga kooxda islaamka jacid ee falastiin ayaa ku dhaartay inuu soo bargi doono wax israiil ay la yaabto u diyaar garooba waxay sii xoogeysanaysa xiisada u dhaxaysa ciidamada masar iyo sidoo kale ciidamada gumeysiga ee ka taagan magaalada rafax tan iyo shalay iyadoo rasaastii ugu horeysay oe iska hormaadya ay labada ciidan isweydaarsadeen warbihinta israiil aya shaaca ka qaatay dhacda aan caadi hayn oo dhex martay ciidamada israiil iyo kuwa masar magaalada rafax halkaasoo ciidamada amniga ee masar ay rasaas ku fureen gaari xamuule ay wateen ciidamada israel waxaana jiray dhaawacyo kahor inta aan la shaacin dhimashada askari masara afayeenka ciidamada militariga masar ayaa ku dhawaaqay inuu dhintay mid ka mid ah xubnaha loo xuli saaray sugidda ammaanka ee xuduudaha rafax halka ciidamada israael ay xaqiijiyeen in rasaas ay ka dhacday xadka ee masar afhayeenka militariga masar ayaa sheegay in dalkiis uu sii wadi doono baarhitaanada ay ku sameynayaan mas-uuliyiinta awooda uleh dhacdada togaeshada ahayd ee ka dhacday deegaanka xadka rafax kanaalka kahiri news ayaa soo xigtay saraakiil sare oo masara oo sheegay in kahir ay ka degayso in waxyoelo ammaanka ah iyo badbaadada ciidamadeeda amniga masar la geeyey xuduudda kadib markii rasaas ay ku fureen ciidamada israiil ee kusugan xadka rafax dhinaca kale ciidamada israiil ayaa sheegay inay baarayaan wararka sheegaya in rasaas ay dhex martay ciidamada israiil iyo sidoo kale kuwa masar beel ku dhow xuduudda rafax eay la wadaagaan kaza intaasi ka hor kanaalka afar iyo toban ee israel ayaa sheegay in askar masar ay rasaas ku fureen askarta israel ee kusugnaa iskoyska rafax halka ciidamada israel faabreebkooda ay tirtireen warka ku saabsan iskudhadhex mara ciidamada masar iyo sidoo kale kuwa israel ee iskoyska rafax warbixinada warbihinta isral ayaa sheegay in ciidamada e isral ay ku jawaabeen rasaas digniin ah warbihinta israel ayaa soo xigatay ilowaraadya sheegaya in dhacdadana ay kusoo beegmeyso iyado sii xoogeysanayso xiisada masar iyo israel lagana yaabo in cawaaqib siyaasadeed oo muhiima ay ka dhalato muuqaalka ugu dambeeyey waxay markhaati ka ahayd xiisada u dhexeysa masar iyo sidoo kale israel oo si xawli u socotay marka loo eego qabsishada ee maamulka gumaysiga in ka badan saddex meelood laba meel oo kamid ah marinka ee filadelfia iyo sidoo kale gacankuhaynta ee marinka rafax wasiirka difaaca ee dalka masar maxamed saki ayaa maalmo ka hor sheegay in dalkiisu uu si caqligala ula dhaqmayo xaaladaha ka taagan kaza si loo taageero loona ilaaliyo qadiyadda falastiin tari markii ciidamada israel ay galeen magaalada rafax dalka masar ayaa dirtay tiro badan oo ciidmada amniga ah waxaana la sheegaya inay sii kordhisay dalka masar ciidamada amniga ee u dirayso dhinaca marinka rafax kuwaasoo gaafureegaya inta u dhexaysa xuduudda ay la wadaagto sinai dhinaca kaza iyo sidoo kale dhinaca maamulka israeil dhinac gale guudada al qudus ee garabka militariga kooxda islaamka jaad ee falastiin ayaa baahiyey muuqaalo muujinaya mid ka mid a maxaabiista e askarta israel ee lagu hayo kaza iyada uu ka hadlayay daadbaxyaasha ee israilinta ee ka socda dhulka la haysto ee falastiiniinta maxbuuskan israel oo magaciisa lagu sheegay alexander tarbanof ayaa ku sheegay muuqaal ciwaankiisu ahaa israel ma rabto inay bixiso qiimaha wuxuuna yidhi muwaadiniinta israel iyo daadbaxyaasha maalmaha soo socda waxaad maqli doontaan runta ku saabsan wixii dhacay aniga iyo daraasiir maxaabiisa oo ku sugan qasa guuddada alqudus ayay hore ubaahaysay muuqaalada tiro ka mid a maxaabiista israailinta ay gacanta ku hayaan balse guddada alqhasaam ee garabka militariga dhadhaqaaqiska cabinta xamaas ayaa aha kuwa gacanta ku haya tirada ugu badan ee maxaabiista israailinta fariintan waxay kusoo beegantay iyadoo la traacayo dhadhaqaaqyada ee qoysaska maxaabiista israailinta iyo taageerayaashooda si ay ku cadaadiyeen xukuumadda ee natinyahu inay soo gebagebeyso heshiis degdega oo laysku dhaafsanayo maxaabiista waxaana sidoo kale xukumadiisa ay la kulantay dhilaacin badan oo loo jeedinayo ciidmada gumeysiga sabaabaha dhimashada tirada badan ee tiro ka mid a maxaabiista israilinta bishii maars ee lasoo dhaafay alqhasaam ayaa baahiyay muuqalada fideoyada ee ka hadlaya dhibaatada askarta isra-el ee lagu xidhay kaza bilowgii bishaasi afhayeenka ee guddada alqasaam abu cubeyda cudaha ka qaaday tirada maxaabiista cadowga ee la dilay isagoo sheegay natiijada ka soo baxday howlgelada militariga ciidamada cadowga ee ka wadaan mariga kaza waxaa laga yaabaa in tirada dhimashada ee maxaabiistooda ay koru dhaafto toddobaatan maxbuus horaada bisha oktoobar koxaa iskacaabinta falastiiniinta ayo weeraradooda ay ku qaadeen oo ay ku galeen saligyada iyo dhufaysyada ciidamada israel iyo deeganada ku taadsan mariga kaza waxay ku dileen boqolaal askar iyo saraakiil ciidamada israeila waxayna qabteen ugu yaraantii laba boqol iyo afartan israiilna dhinaca galikhabiir militari ayaa shaaca ka qaaday in dhammaan ciidamada eemaamulka israil laisugu geeyay mariga khaza saasoy tahayna guuldarooyin ay kala kulmayaan khabiirka dhanka milatariga ee istraatiijiyadda carabta major janal faysal dwere ayaa sheegay in sagaal iyo toban gutooyin militari oo israaeil ay ka howlgalayaan mariga kaza iyo nawaaxigiisa oo ay ku jiraan shan ka mid a gutooyinkani oo ka howlgalaya xerada jabaliya ee waqooyiga iyo sidoo kale magaalada rafax ee koonfurta isagoo intaa ku daray in lambarkani uu aada u wen yahay taasoo muujinaysa awooddii ugu horeysay ee gu ballaadhneyd ee isra-el ay u dirto si ay ugala dagaalamto falastiiniinta tan iyo markii la dhisay maamulkaasi iyo guuldarro istaraatiiji ah oo soo gaadisa ciidamada ee gumaysiga inta lagu jiray falaqiyntiisa khabiirka militariga oo ka warramaya xaaladaha militariga kaza wuxuuna sheegay in awood waayeen inay gutaan waajibaadkooda loo igmaday kadib markii ay ka daaleen khasaarooyinka ee soo gaadhaya tirada baabuurta ee la burburiyey iyo tirada dhimashada ee ciidamada israil ee sii kordhaya tariyo markii uu bilowday dagaalka khasa taasoo gaadhay in koxaaiska caabinta falastiiniinta ay burburiyaan in ka badan kun iyo shan boqol oo baabuur oo militari oo israel ay leedahay khabiirka militariga oo ka hadlaya xaaladaha ciidamada israel ee gudaha u galay magaalada rafax wuxuu soo xigtay magaalada xadka ku taalla ee baytalxanuun oo gaarhaan dhacday dhinaca waqooyiga ka dib markii ciidamada isra'iil ee gashay toddoba bilood ka hor welina halkaasi uu dagaalku ka socdo taasoo tarjumaad ka bixinaysa waxay ku dambayn doonaan ciidamada isra'iil ee galay magaalada rafax oo weli la kulmaya iska cabbin adag iyo sidoo kale guuldarrooyin khabiirka milatariga ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada guutooyinka ee isra'eil lagu khasbay inay ka baxaan gobaa dagaalada adag ay ka dhaceen markii ay ku fashilmeen iska hormaadyo toose oy la galeen garabka milatariga kooxda alqudus ee islaamiga jahaad waxayna ahaayeen <ip> ciidamada isra'eil mara mar ka dambeysa kuwa la halgamaya dhibaatooyin ballaadhan iyo needshab iyo waxqabadyo liita karhaan isbuucyadii ugu dambeeyey arrintan waxaa sabab u ah siduu sheegay khabiirka militariga qolka howlgalka wadajirka ee koxaaska cabinta falastiiniinta oo weror isku dubaradeen fulinaya iyo isbedelka aasaasiga ka dhacay maaraynta degaalka difaaca ka hortagga ee ciidamada isra'eil faysal duwere khabiirka militariga ayaa sidoo kale ka hadlay dagaalka kulul ee ka socda xerada jabiliya oo ay ku adagtahay ciidamada isra'el inay sii wadaan gaar ahaan dhufaysyada ee dabiiciga ee halkaa ka jira khabiirka arrimaha militariga iyo istaraatiijiyadda ayaa sheegay in ciidamada israel jahwareerka soo gaaday marka ay ku guldaraystaan meel ka mid a gobaha dagaalada adag ee ay ka socdaan haddana waxay sii ballaadhinayaan goobaha iskahormaadyada taasoo sii xoojinaysa jabka ee ciidamada isra'el sahuurada ay qaadeen deyexgacmeedyada ayaa si cada u muujinaya jabka soo gaadhay ciidamada dhulka ee isra-el iyo farqiga u dhexeeyay qalabka milatariga isra-el ee gudaha u galay magaalada khaza toddobadii octoobar iyo muuqaalada ugu dambeeyay ee toddobaadyadani oo ay ka soo hadheen tiro aada u yar